بسم الله الرحمن الرحيم المطال كما هم كوهين أكلون رنتي أن رنين أن أمهد ألينو كمبيترانا أعرقتان هلكن يالا وينوسو ديبين رنتي لبا قلو وآه لبادا قلو وصوو كيشي وسيرك وحبرشادة قدنا عبدالله محا حسن لبادا قلو كلا آه اللي بان سلاي الظاهر ورنتي جاعد أبالان قاضي إنو رنتي أقود ديقو كمبيترو غاريا طبان كمبيتر طبان كمبيتر وانسو غارين waxa kale oo la soo dareeyay 10 kale oo iyaduna soo dhimeen jaaliyada oo soo wakiishay wasiirka waxbarashada oo runtii halkan iyagu yaala halkan waxa yaala 20 computer oo runtii soo gaaray oo labada qolo noo soo dhiibeen runtii aad iyo aad waxaan wadaleenaa xilbanaanka iyo jaaliyada iyo wasiirka waxbarashada oo dhamaan runtii maxaa ku dhahay soo gaarsiyay 20 ka computer waa wax aad runtii u weyn oo wax aad u wanaagsan ardayda runtii aad buu anfacayaa cid walba oo Soomaaliya cid walba oo Puntland runtii aad baan u mahadcelinaynaa oo jaamacad hore wuxu keentay maanta insha Allah ta'ala waan jecelahay in jaamacadda wax badan ku deeqaan wax badan ay keenaan aad iyo aad baan mahadcelinaynaa